madaxweynaha Nigeria Muhammad Buhari ayaa amar ku siiyay bangiga dhexe ee Nigeria inuu hor istaago cid kasta oo dalka soo gelinaysa cuntooyinka laga keeno dibadda. Waxa uu tallaabadan uga gol leeyahay madaxweynuhu in la xoojiyo wax soo saarka beeraha dalkaasi. Maxamed Buhari waxa uu sheegay in arrintani uu doonayo in la dardargeliyo isku filnaanshaha dhanka wax soo saarka cuntooyinka Nigeria, isla markaasina si looga kaafto soo dhoofinta badeecadaha dalalka shisheeye. Waxa uu furay bangiga dhexe ee Nigeria in hal shilin aan la siin qof kasta oo doonaya in dalka uu soo geliyo cuntooyin laga keeno dalka dibaddiisa. Bangiga dhexe ee Nigeria waa mid madax bannaan, balse ma kala cadda sida uu u raaci doono go'aanka ka soo baxay madaxweynaha. Nigeria waa dalka ugu dhaqaalaha xooggan qaaradda, balse 200 milyan oo qof oo ka tirsan shacabka dalkaasi ayaa ku tiirsan cuntooyinka laga soo dhoofiyo dalalka dibaddiisa. Madaxweyne Buhari oo mar labaad la soo doortay sanadkan ayaa waxa uu ballan qaaday inuu xoojin doono dhaqaalaha dalkaasi. Cabdisamad Jaamaxmed, Cabdisamad Gire, Sahan TV.